qaar ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsigani sare ee Nimada ee Nuruddin ayaa cambaareeyay rabshadihii shalay waxyeelada lagu gaarsiiyay dugsigani waxana ay fariin u direen guud ahaan baahda waxbarashada Soomaaliland waxaan halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka Nuruddin Secondary School qaybtii Nimada oo shalay dib halkan ka dhacday oo shoo bara ahayd oo ardayda uu ka timid in koobaniba soo abaabushay ay sameeyeen runtii dhaawac weyn ba iskuulka soo gaaray qalab fara badan baa burburay waa la qiimeyn doonaa kulleyo howl shaa guddi baa ku shaqale oo gacanta ku haysa waxa uu quraatan halkan dareenkayga inaannu ka muujino inaannu ka xunahay dhacdada shalay iskuulka ku dhacday oo amid bulshadii ku dhacday ubadkii aanu dhalay in waalidka uu ahayn oo waxbarashadii dee runtii ay ka kala dhantaalmayso falalka noocaas oo kale anagu afkii waalidiinta ku hadlayna waa cambaaraynaynaa oo waxay fawdu ayay sababi karaan haddii waxa noocaan oo kale nagu sii socdo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan wasaaradda waxbarashada si iskuulku aanu muddo u sii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa dee kolley muddo u xidhaan inta dayactirku uu socdee laakiin inay muddadaasi noqoto muddo aada u kooban waayo arday fanfooraabaa ku jirta oo imtixaankii GCSEga sugayo kuwo kale waxbarashadoodii daba socotaa taa xukuumadda wasaaradda waxbarashada inay gacan buuxda ka geysato iskuulku maadaama private sectorkii uu ka tirsan yahay iyadoo uuna aana xukunto in sidii babla gabay ugu gurman lahayd wasaaradda waxbarashadu ay ugu gurmato taa waa ku guubaabinaynaa laakiin inta aan odhanayn carabka ku adkaynaya waxa weeye uun inamadii waxaan soo organise gareeyey ee hormuudka ka ahaa rag ka mid a ayaa iminka weli hadlaya oo midiyaha ka hadlaya oo dee kolley inaanu ugu horeeyaba qaar kalena dabada uu ku hayo oo khasaarahaasoo dhacay kadib midiyaha la hadlay taa ciidamada booliska waxaan leeyahay dawa inaa tallaabadeedii qaadaan oo sidee fawdadii looga hortago ilmihii hadduu arko kii waxanba loo tirinayo weli midhiyihii ka hadlaya dhiirasho kale ayaa imanaysa taasina ciidamada booliska waa ku adkaynayaa halkana baaqaa waa uga dirayaa waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka waxaanu aada iyo aada iyo aada u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aada iyo aada u foolxun wax loo adkaysan karayana aanu ahayn labaan u kala qaadayaa mid waxaan waaninayaa caruurta iyo ardaydayada waxaan ku waaninayaa dareen waalid waxaan ku waaninayaa dareen kasii xeel dheeroo dareen hooyo nimaan ku waaninayaa waxaan leeyahay hooyo xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do iskuulkiina ha iskaga ciyaarina inta qaska iyo qalanqaasaha wada maamulka iskuulka farta ka saara si aanu iskuulkiinu idinka dhaawacmin waayo waxa weeyaan kuraastan waxa lagu soo iibiyey mushaar fiig yaraa laydinka qaadayay sisii kamaraha iyo wax allaaliya waxaa aa burburiseen intii yarida fiig ahayd ee laydinka qaadayay baa lagu soo iibiyey marka heeryadood cun ha noqonina halkaa waxaan ku fadhinaa muunad ama xayn ka kooban waalidiintii iskuulka dugsiga sare ee Nuruddin qaybta wiilasha oo shalay halkan dhibaato weyn ay ka dhacday ugu horrayn ilaahay baan u mahadnaqaynaayo dhibaatada dhacday iyo intii ay leekayd haddaanay nafo ku bixin ilaahay baan ku mahadinaynaa maxaa yeelay wixii maatiriyaal amba maaddo ah waa laga soo kaban karaa annagoo ku hadlaynaa afkii waalidiinta inta joogtay iyo inta maqanba waxaanu ugu horrayn u diraynaa cid kasta oo ay iskuulka cidii u dhiganaysay in aanu ka tiraasanahay ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay waa mu'aasasad waxbarasho waa dugsi sare kuliya dhowr boqol oo arday baa wax ku dhigta marka ka waalidin ahaan aad iyo aad waxaan uga xunnahay shalay halkan wixii ka dhacay waxaan ilaahay ka baryaynaa inaan la isqaadsiinino iskuulladeenna karana aanay ku dayanin haddii aan kan wixii ka dhacay wax laga qabanina kuwa kalena way ku dayan doonaanoo mar haddii dhibta dhacday aan wax laga qabanin dhammaantood caruurtu way isku wada daydaan waxaanu qolada maamulka iskuulka noo haysa iyaga aanu ka codsanaynaa iskuulka damajka gaadhay sida ugu dhaqsiyaha badan intii ay wax ka qaban karaan inay iskuulka diyaariyaan oo iskuulku ubadkii dhiganayay wixii aan dembi lahayn ay ku soo noqdaan iyaga taasaan ka codsanaynaa waxaa ilaa hadda miidiyaha ka soo baxaya dhallinyaradii waxaan geysatay weliba qaar weliba tahdiid iyo hanjabaad ay wadaan wax aad iyo aad u dhib la weeyi
كاس تهديد كوالا وإن دولتي وقعتو دينا عكلينا إنو ترنين إسكول كيسي ربا أو إسكول كيسي إن الربش عن ديار واحين مركا كاربش الدون كا يا كاربش الديد كا هدان دولتو ماشا آد يا آد قعان وقعيسان حالكا ماشا مشكلة دوين با أي أيمان دونتا مركا وحان إريدك سو جبين يا أن آدي أدبان وأن حيال كان ماشا كدعي بلا آدم وعالم كدرين كود وي موتيان لكن وحا ماشا كدعي وافل دمبيد بكل مقاييس وافل دمبيد بوليس كل ووكين في الدمبيد هاي بولشادنا وأو عضينا في الدمبيد هاي قفكو حتى هدو درين وقوا وموتين أيو تسي سلميو نبت قليا أيا لغو موتيا لكن وحل بربريو أو إنتال لقيستو ee shariicada islaamka waxa aad u adag baaritaankuna waxa la wixii halka ka dhacay baaritaanku waa inuu meel saara baaritaanka dawladda ay sameeyaysa waa inay meel saarta oo tii mushkiladda meesha ka dhacday dheemasho ee iskuulkii gaaray ee deen nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul iyo dawlad baan aynu nahay waa in cid la saaro oo si dhab ah aan la oran gudiyadunba aanay gudiyadaasi raaginaysa ugu dhaqsiyaha badan وين لا يراه هذا مسؤولية هل كا كذا عادي مسؤولية عز داسة له قاضسة إني ماشى قاضي أنا ليه مش كبيش كذا عي هذا حباري دونتا أنا أنا إسكول كوا بربر تاجن هاي وحلا وح إسكول كوا جر كله هوا بربر تاجن ده وهاي عروت هيدا وادي قتا وبس هيك بعد قتا وح إسكول كا دليل هلو شيدين أيو إني وح شيدين هاي سادة ما مر كا إسكول كا هكينتو هذا عز عباشي qabtay ay jirto waxa ay waxa aanu ka cabaynay hay'adahaana wala la eegi laakiin in iskuulkii la burburiyo cid gar oo la iyo cid xaq u leh iyo cid lagu garaabayo midnimo jirto aad iyo aad baa u maasantiin ubadka iskuulka dhiganaya waxaanu ugu baaqaynaa iskuulkooda in loo diyaarinaayo inay istiyaariyaan qofkii tahdiid ilaa hadda wadana waxay la tahay isagay dambarsan doontaay tahdiidka la joojiyo ilaahay baa mahadle anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta masaa muxuu ahaa madrasadan ama iskuulkan caruurtu soo dhiganayso muddo badan ilaa maalintii la bilaabay la jaarna waanahay iskuulku waa la ogyahay wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka ah dalka Soomaaliland haddii xagga akhlaaqda tahay haddii tayada waxbarashada tahay haddii maamulka tahay haddii dadaalka tahay waxa aad iyo aad wax looga naxaa oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay wax lama filaan ah noqday wax si uu dhacayna ilaa imka wax sharxaya aynaan arag iskuulka ugu tayada badnaa ayuu ahaa muddada ilaa ku jaamacadda ka baxay dhiganayay inaanu shaar kale nahay iskuulkan waanu mahadnaqayna maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo guud ahaan iskuulka hawsha uu dalka u hayo qaranka iyo waxbarashada ummadda uu yaani salka u dhigay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinka maanta ah akhlaaqiyaadka aqoonta dadaalka iyo maamulka kartida macallimiinta iyo maamulka oo la wada ogyahay wadanka laga yaqaano wixii waxan sababay ma garanayno runtii waa wax laga murugoodo laga tiraayoodo arday iskuulkii wax ka dhiganayay isagu gacantiisa ku baabiyey waa wax aad u fool xun oo aan la sharxi karin inuu macallinkiisa oo mahadnaqa xaq lagu lahaa ardayga maamulkiisa inuu mahadnaqa xaq loogu laha inuu madrasadiisa iyo iskuulkiisa mahadnaqa xaq loogu laha inuu taariikhda ku qorto xaq loogu laha inuu abaal soo celiyo xaq loogu laha inuu ummadiisa anfaca xaq loogu laha tacabkii galay inuu wax ka taraa xaq loogu laha waxa uu ku kacay wax la filayo ma ahayn ardaydu waxa abaabushayna anuu waxay u jeedaan ilaa imika garan maayo khasaare intan ka ballaaran bay geysan gaadho dad bay kulli gaadhan meesha oo ilaahay ka badbaadiyey naf inay ku go'aan habas ahaatee khasaare oo aan laga soo kaban karin baryaha ayaa iskuulkii gaaray oo maaragtay la burburiyey dhammaan qalabkii iskuulka yaalay ee kala duwanaa iyo wixii yaalay ee ahaa maaragtay macluumaadkii u qornaa iskuulka sawirka aan ku hayo waa lagu tuntay wax allaala waxa sabab ahoo waxaa sababay oo imika cidi og tahayna ma jirto inaan iskuulkiisii intuu ka soo baxay haddana dumiyey oo abaabulan oo qorshaysan oo maaragtay mar qudh ah iskuulkiisa dhulka dhiga taariikhda aan ugu deekumo garanayo oo dadkeena kamay dhaceen waxaas waxa u baahan tahay baarid la xaadin leh
qoto dheer in lagu sameeyo si aanay arintaasi dee dalka ugu baahin fitna abuur aanay u noqon oo aan maaragtay iskuullada caruurta inoo dhiganayso iyo nabadgelyada guud iyo akhlaaqiyaadka guud iyo aqoontaba dhaawacaynaanay u geysan ayaa loo baahan yahay arrinkan in shacbi ahaan dowlad ahaan guud ahaan dalku waa nabar weeyaan waddanka ku dhacay weeyaan oo boog ah boogta halkeeda in lagu daweeyo oo baxeeda loo siibo oo wixii waxaan geystay dee cuquubadii loogu talagalay iyo maaragtay tallaabo in laga qaado sharci ah marka hore in gunta la xaaro waxaan waxa ku dhaceen iyo sababta waxaan keentay marka dambena ciddii waxaan ka dambaysay iyo ciddii fulisay in tallaabo laga qaado guddiyada la sheegay ee loo saarayna saa sheekhu sheegay in si degdeg ah ay u soo saaraan ayaa aad iyo aad muhiim ah inaguna guud ahaan aan isu taagno isbarbar taagno iskuulka oo iskuulkeenni aynu maaragtay xilka inaga qaaday ee caruurta inoo tarbiyeyey ee dhibaatada maaragtay aanaan fulin karin nala fuliyey jazaakumullahu khayran waan u ducaynaynaa maamulka iyo macalimiinta guud ahaan iskuulka ee waxaan waan ka tacsiyeynaa dhibaatada dhacday waanu ka xunnaa waanu ka tirayoonaynaa runtii aad iyo aad bay naxdin ugu noqotay imikana arrintani kuma aha iskuulkan kuma koobnee waa arrin qaranka o dhan saameynaysa haddii aan si fiican shacbi iyo dowlad iyo maamul iyo ummad aan la isu garab taagin iskuulka khasaarihiisana wax laga qaban dhibaatada dhacdayna aan la dabagelin yacnii waxa la yidhi yacni kala soxuniyana kula hadhow todoba waxaa la caaday noqonayaan haddaana kuwaasi abaal helin oo aan tallaabo laga qaadin aad iyo aad ayaynu uga xunnahay arrinta halkaa ka dhacday. sida dhismaha caalamkan wax la dhiga caynkoodii shirkad ku caanbaxday shaqaalo loo carbiyey howl waqti cayiman ku idleeya cawad construction company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar tirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska cugo aqallada cajiib esh calaa dhismo fo bangalo fo blood misblood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama cawad construction company ku diyaar waxaa caynad alminium agab fanager ku cirti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis caan walba leh u doona cawad construction company alla yaa cisek makiinada jaajuur u codeeya cadad walba oo aad dalbato cawad construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbaxa laga caawo iska rogo ka dalba cawad construction company aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaallaa cawad construction company agagaarka ina abdinle maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraystay anigoo ah xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac oo xoog waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha sababto waa shirkadda qurayan ku qanacay kuwii aan soo maro o dhan waxaan leeyahay quba kan qaata.